in Soomaaliya nima ahayn maanta inuu soo ku tixgelinay oo qiimahaaga garanay oo sharaftaada garanay ma fahant madaw xuna oo useless ah lagu yaqaana oo aan sharciina garanayn dhaqanna garanayn wada ku joogana dulsaar ku ah wallahi intaas lagu yaqaana ya billahi ya tallah waxay ka aaminsan yihiin qof aan waxa weeye aan sharci aqoon aan abni aqoon wadankooda xitaa sharciga ka luminaayo dhaqanka ka luminaayo waa kuyasayaan inaad marka hamoodin inaad wiil soomaaliyeed iyo nin soomaaliyeed wax ku dhaama maanta ma helaysid inaad hadaad xanuunsan tahay maanta kii kusoo booqda waa soomaali haddaad caawin u baahan tahay kii ku caawinaya waa soomaali haddaad luuqad iyo turjumaan u baahan tahay kii ku caawinaya waa soomaali dhimaryaaba waa mahadsantihiin anigu intaasa xoogaa ka kululaaday gabdhahana waa jeclahay gabar soomaaliyeed meesha joogta madaxa ii saaran tahay yaan lagu fogaanin dadka soomaaliyeed ama rag ahaada ama dumar ha ahaadee waan ka bax waa mahadsan tahay walaal walaal haddaan muxuuaha jawaabtan kugu soo celinayaa hadalkii haddaad tiri anigiiyo boqoradda soolba naga wadaan u malaynayaa marka walaal anagu waxaanu u wadankii uga hadlaynaa iyo ragga soomaaliyeed uga hadlaynay anagu maanu caayin oo maanu lahayn saas iyo saas weeyaan anagu waxaanu ka hadlaynay mujtamac baan ka hadlaynay waxaanu lahayn wadankayagii intaasoo sano wadan kasta rag baa xukuma ma fahantay marka intaasoo sano haddaan ilaa haddan hal nin iniga soo bixin waxaan u malaynayaa soddon way dhaaftay inta wadankeena burbursan yahay ilaa hadda nin muu soo bixin hal nina muu soo bixin oo yidhaahdo wadanka anaa gacanta ku qabanaya dadka anaa gacanta ku qabanaya wadanka oo dadka hogaamiya oo ciyaalka hogaamiya oo wadan soo saara oo dhalinyaro soo saara oo adduun soo saara ilaa hadda ma hayno marka maxaanu anagu ragga soomaalida ugu xanaaqsanaan weyne maxaanu ciil noo hayn waaye ragga iyagiiba yurub meelkas intay nagu daadiyeen horta nagaga tegaya muxuu ahaa ciyaal oo annagii marka ayaana caawinaya rag kalaana caawinaya maaha oo dowlad baa lacag ku siinaysa oo dowladda ayaa dhistay waa rag cadcad baa dhistay ma fahantay maaha wax oo dee iska jira rag baa dhistay adduunyaa dhisatay wadan kasta rag baa xukunta raggaasa lasoo baxay system oo ha naagaha dumarkee laga tegay ciyaalka waa in saa loo caawiya waa in waxa la siiya waa in guryo la siiya waa in adduunya la siiya marka idinkii naagihiinibaad meel kasta ku daadanaysin ciyaalkiinibaa sibcinaysin oo wadankiiniba ilaa hadda aydan u haysan hogaamiye aydan u haysan oo weli aan rag soo bixin fiicfiican oo weli ilaa hadda 30 sano ka badan qabiil laysku dagdagaalaya oo rag dhahaya ma jirto dhahaya hey waxaan waa in laga joogsadaa qabiilkan iyo qurunkan iyo waxaan iyo sidan ma soconayso intaasu sanaan ku jirna markaasaa leeyihiin maxaa rag kale u faaninaysa waan faaninanaa ragga cadcad because caqli bay leeyihiin wadamadoodii bay u diideen ciil naagahoodii bay u diideen ciil ciyaalkoodii bay ciil u diideen annaga yaana baday ciilka iyo rafaadka iyo dumarkayagi meelks ku baabacsan yihiin ilaahu ma ahaato maraykan ilaahu ma ahaato carabo ilaahu ma ahaato wadankii dhexdiisii meel kasta dumarkayagi ciyaalkayagu way ku baabacsan yihiin xuquuqna yaa u doona dumar xuquuq yaa u doona rag baa u doona wadan kasta raggooda ayaa dumarkooda iyo ciyaalkooda xuquuq u doona markaasa ragga soomaalida ma caayi kartiin waa raggiini oo ha ahaada raggeyga waa ognahay wayna dhaleen way nagala dhasheen laakiin ilaa hadda wax fiican ma noo hayaan ma yidhaahdeen dumarkayagii ciyaalkayagii aawaya wadankayagii aawaya ma jirto ilaa hadda iyagii baa saa isu dagaalaya sidii ciyaal yaryaro wiilal yaryaro 15 jir ah ayay weli isku dagaalayaan oo wadankoodii wala dhasnayn markaasay meelo kale u doonanayaan muxuu ahaa rag kale u doonanayaan lacag iyo wax iyo baryo abayo horta waa mahadsan tahay yarta dheer malaynaya inaga hadalkaas hadda ay ka baxday marka horta waa mahadsan tahay horta waa runta walaahi wadankeeni waa ka qayrooda waxa ka jira maanta dhibta ka jirta subax waagu sumariy waa idin salaamay golaha dhammaantii boqoradda sool iyo asxaabteedaba dhammaan waa idin salaamay jimco wanaagsan marka qofna kuma faraxsana maantay meel kasta aan joogno qofna kuma faraxsana maanta waxa wadankeeni ka jira dal iyo dad midna dad u turayaan maaha dadka meesha jooga maantay waxaan axmed la dhaho naga tur dulliga ah ee meesha wax kusoo qoraya edabdaradiisa hay kasoo waxay doonana soo qoreen waxba may lamaba tuuraba isagaa daalin qofku wuxuu soo qorayo waxba dan lagama yeeshee waxba lama tuura wuxuu doonaa soo qor qofku waa dadkii intii waa lay social media dadka waalana nafiseen weeyaan hay marka qofna kuma faraxsana waxa maanta wadankeeni ka jira
الصغير جورع بها كتيرة كوفسيا كتيرة قبيل يا قبيالات بها كتيرة مانتي واح وصو صعدة أو هذانا مانتي هذا الآن ثلاثة نهاي مانتي ويسي وانا جينا يعني حتى صدق صنو وصو صعدة وكمان مو قطع رشدت كمان مو قطع ساس واي طاي أنا أدو أي نما أنا واح مانتي أنا عن كشير نو أما ولا لي إلا ما قرح بنا إن واح وندن كي أن فول حمو عن كشير نو كصور نو كوشير جنو وارنت أيو وأنا أدق سدميركو قبله بسوق عروت بسوق حضي arurtu niba anta halkaan la keenay qurbaha hadana looga qaadanaya maan walba gabar Soomaali ah wax arkaysa qurbaha ilmeedi looga qaadanay qowo laga qaatay hadda saddex ilmood ba aniga hadda ila degan wallahi magaaladan deganahay degan ma faant oo ilmahay dhashaba laga qaato marka waxa soo dhon waxa inoo soo jiiday waa dawlad la'aan sharci la'aan qaran la'aan waxa weey waxa soo dhon dhibaatada soo dhon waxa inoo soo jiiday waa burbur ba inagu dhacay burburka meel walba inaga gala wuxuu inaga galay akhlaaqdi wuxuu inaga galay naxariistii wuxuu inaga galay sharafti wuxuu inaga galay damiirki meel walba inaga gal burbur ku hadduu hadduu waxaalaykum salaam raxmatullaahi barakaatu mimi hadii sharci la'aan iyo dawlad la'aan ay dhacdo meel walba waxa laga burburaya meel walba laga burburaya waxaan arkay xalay gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ma qaan saad u arkayseen xalay 30,000 oo qof ayaa daawatay xalay maxaa la isku hayay meel baa la soo galay calaf doon la dhaho markii la soo galay nin aan tu soo galay wuxuu yiri gabar baa lacag iga cuntay $100 inta oo baahalka kale yiri shoo calaf doon meesha la dhaan inta la isaga daray iyo inta meesha hadana ku soo noqday wuxuu yiri $100 baa iga cuntay waa $100 bal macna waa $100 wuxuu yaa $100 inta wuxuu leegi markaas waxa isugu yimid 30,000 oo qof oo leeyahay loo garno markaas gabadhina waxay tiri intay soo fuushay waxba ima dirin waa beenta cadaynta ka keen markaas caawo dhaw waxa lagu haya warqadii keenaya hakeen waa $100 ilaa uu $1,000 u dir ma qof maanta damir la ka soo roodo $100 ka daayo 5,000 hada u dirto gabar Soomaaliyeed ama isku dhaca ama kala taga ama bloggiisa saar inaad eeray lacag bay iga cuntay inta meesha ku soo noqoto damir maanta ku siin kara ku xita u garna qaysada ku kuno meesha dhirto ee dhageysanayay ba la yaabana eel ba nafta iga bax ma faan gabadhii oo ay saaxay la waa beenti cadaynta halkaan wax uu ii diray male ma faan sheekada waxaan maqlay in aad oo gabadh ay ku dhacday aan aqaano wallahi waan yaab ragii Soomaaliyeed ilaa heerka inay gaarayaan uma maleeyeen gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ba isla sheekaysan jiray guur bay ku gaareen guurki markay ku gaareen bay waxay ku tiri reerkayga 1,500 u dir oo deema heerkiide iyo gabadhii gabadha bay tiri dir kun iyo shan boqol de way sariir baan ku gadanayna sidee qolkii hurdadan ku samaysanayna wuxuu ku yiri markaa intuu in yar soo fakaro ayaama ka maqnaaday bal arag hadda caqli xumadiisa wuxuu ku yiri sii dhiib hadhow tan anaa ku siinaye ka waran heerkaasi gaaray ragga Soomaaliyeed waa wax laga shishoodo labo waxaad arkaysaa adiga dadka kale maantada gabdhaha ragu qabaan gurigii bay doonaysaa inay ranjiyeyso waa ninkii ma urujeey karo wuxuu leeyahay orodo nin u yeero sidoo kugu rajaynaa lacag bixinaya wax ay ogyiin rag dad kale ee adduunka ama carab ha noqoto ama gaala ha noqoto isagii baa gurigii gabadhii u ranjiyeya isagii baa daahyaasha birti ugu xiraya isagii baa kabadhadii la soo gaday xirxiraya iyada gabadhiina waxay u yeeranaysaa nin bay u yeeranaysaa sidoo ugu sameeyo ka waran marka ana waxaan ka yaabsanay ragii Soomaad in kaar baa ku ma garan waxa tubalay wala been kuma jeega walaalo mid baa wuxuu yiri halka inta soo qabsaday wuxuu yiri gabadh dumarka nimankii ololinayo dumarka ugu wacan problemka Soomaaliya waa runtiis laakiin maxaa diinta u tirina rigaalu qawaamuna cala nisaa waa marka dumarka haday ragu ayna dumarka raaci lahayn rag ahaan lahaayeen maanta heer kamaynu gaarin in maanta in ku jirdo qabiil qabiil dagaal inaga inaan socno inaga inaan is dhameyno aakhirtaankana waxaan u maleynayaa wallahi oo bilow talaah been kuma sheegay in inuu naqabsanayo gumeysi waayo wiilasheena dhalinyaradeena way dhamaatay 24 saacsaas la isugu ololinay internetkana mashaakil buu inoo keenayba internetka meesha masiibadu ka socoto waa internetkan waa isbunbuunay qolkiiba boqolkiiba boqol mid walba intuu halka wadanka qurbaha jooga waliba intuu baastay bariis ka dhergo buu halkan soo faray islaantiina bacdi bay soo saartay guri yar buu ku jiraa stress buu ku jiraa halkan ku dhisaya wuxuu rabuu ku hadlayaa anigu waxaan aqaanaa rag
dhulkooda waxbana tarin oo halkan ka booteynaya oo kuwii Soomaaliya joogay dab ku sii shidaya. Reerka tolkiibuba waxbana tarin kaso halkas ka qaylinaya ka waran oo isaga noloshiisi isagii noloshiisi kuwa aan aqaano aniga ragaan aqaano oo nolosha ka dhacay ba halkan ka booteynaya ka waran. Hadalkaaga boqolkiiba boqol hadalkaaga waa taageersanaha, laakiin halka warale waan ku jeclayaa kugu qoran adiga iyo boqoradda hal su-aal idin weydiinaya gabadhaa kale. Wadanka hadda anigu hadda waxaan joogaa Yurub baan joogaa, waxaan joogaa Germany, wadankan Germany, wadanka Germany oo aan joogo waa la socotaan dagaalkii labaad oo adduunka meeshuu ka dhacay weeye. Wadankan waa dhammaaday, waa burburay dal ahaan iyo dad ahaanba waa u burburay, waa la socotaan taariikhdiisa. Markuu burburay wadankan oo dagaalka labaad adduunka ka dhacay oo xitaa la kala gooyo oo dhacday in la kala gooyo laba qaybo, Jarmalka bari iyo kan galbeed laga dhigay, wixii wadankaas soo kabay oo soo ceshay oo soo nooleeyey oo xitaa waxa la yiri dhisay dumar bay ahaayeen, ma fahanta, markii raggii baaba'ay. Maantana waad aragteen waa wadanka intaad aragtay oo qaxooti oo ajnabiyuhu uu ku nool yahay. Yurub markii la fiiriyana dhaqaalaha lambar labaad buu soo galaa, lambar wan maahan laakiin waa lambar wan markii dhaqaalaha la fiiriyo, ma fahanta. Dalkeenni waa burburay, dhibaata gaadhay, qabyaalad iyo masiiba ku dhacday, rag ma jiro, laakiin dumarkeenni Soomaaliyeed markii la rabay maanta wadankeen inay dhisaan boqoradooy inaadeere waxa laga raba sidii gabdhihii Jarmalka wadankoodii dhistay inaa wadankii dhistay inaa cayda inaadeere boqoradda soo lay lagaama rabin inaa